dhalinyarada ka hadasha sida baris oo kale uu ka hadlaa, mise briis loo ahaa adiga qof noocaasa uu ka hadlaa yar kaloo ka hadla, waan arkaayay dhalinyarada sida baris ah laakiin aada loogu xiran yahay. Oo runtii runtii videos ka fiirsasha la-aana ciwaankooda markaad aragto, ka fiirsasha la-aana runtii ayuu calshaan ciwaanka isaga soo qoraa. Hadda 2 maalin gudahood Maraykanka ku imaa hadii lagu yidhaha ka war oo qofkiina magaalada Muqdisho xitaa wuu soo tahriibaya, ma fahan, qaxootigii oo la furay Canada oo u baahan 1 milyan oo qof oo Soomaali ah hadduu rabo in isugu soo qoraa. Marka ciwaanka aada soo qorayso walaalow iska fiiri. Bismillahi raxmaani raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saxaabtida qaaliga ku xiran YouTube channelka iyo Facebook page-ka iyo qof walba video-gan gaaray dhammaantiin kulligiin idilkiin walaalihi qaaliyaan jeclaayo, waxaan idin kusoo dhaweynaya simraaga daalad YouTube channel, daalad Facebook page. Intaba asxaabi la soo dhaweeya asxaabta nagu cusub ee ku cusub YouTube channelkeena, Facebook page-keena, muuqaaladeena, iyo barnaamijyadeena walaalsheyda walaalkayga Soomaaliyeed. Hadday tahay markii kugu horreysaad arkayso videoskayga, muuqaaladeena, iyo waliba channelkeyga, waxaan ka codsanayaa channelka soo subscribe gareedo aan salaantana la laafin insha allah hadii raadmo. Sidaas si la midna walaalihi waxaan ka codsanayaa videos si share garaysaan, like garaysaan, comment ni raabtaan. Haddaad haysaan wax talaamo, tusaale ahaan xitaa su-aalo hadii qabtaan insha allah hadii raadmo. Facebook page-keygana hilmaaminina insha allah hadii raadmo, inaad soo like garaysaan, soo follow garaysaan insha allah hadii raadmo. haddaad videogan ku aragtaan facebook, haddaad ku aragtaan facebook video walba soo ma dhigo barnaamijyada aan ka hadalno. Runtaan waxaan soo dhigaa barnaamijyada muhiimka ah, macnaha maxaa laaya badanka waxaan soo dhigaa youtube channelkayga soo dhigaa. Marka insha allah hadii laadmo, haddaad videogan ka aragto facebook pagekeyga haddaad ka aragto, please channelkeena imaaw nagu soo biir insha allah hadii laadmo. Aad iyo aad umahadsan tahay. Okay, walaalaygiiyo, horta waxaa jira su-aalo badan oo igu soo dhacaya, dad badan oo isoo eedeynaya jira oo igala soo hadlaya facebook, igala soo hadlaya, igala soo hadlaya instagramka, oo whatsappka igala soo hadlaya. Dadka qaar waxay fahmi doonaan muxuu iska qaaliyeysiinaya, uma jeedo calshaan inaan anagu calay inaan soo hadli rabi oon macnaha maxaa la video soo sameeyay maya. Waxay iga wareysanayaan barnaamijyadii aan anagu ku dhalinay, anagu aan ku dhalinay aniga iyo dad badan oo kale oo Soomaaliyeed, barnaamijyadii aan soo bandhignay. Dhalinyaro badan waxaa jirta social media ku jirta oo ka hadasha barnaamijyadan visayaasha wadamada Canada, Australia, New Zealand, wadamada noocaasa Maraykanka ka hadasha. Runtii dadka asxaabta intooda badan waxay soo leeyihiin su-aalaan kusoo weydiinay, maad nooga jawaabtid, maad nala soo hadashid, aw videoskeen aada noo soo samayn jirtay, wixii ma joojisay, dad badan ayaa ileh. Okay, asxaabay aniga ayaa intentionally ama si ula kaca u hakiyey videoskaas inaan ka hadlo ama barnaamijkaas aan ka hadlo, sababta waxaan arkay social media oo dhan oo wada magefo noqday. Magefo waxaan ujeedaa qolooyinkii dhalinyarada iyo caruurta tahriibin jirtay ayaan ujeedaa. Magefo waxaa jira marka social media, anigana inaan qayb ka noqdo ma rabo runtii. Okay, barnaamijyada ayaan dib u fiiriyey, waxaan arkay dadka igu xiran ee social media ku xiran, youtubekay ku xiran, macnaha maxaa facebookay ku xiran, intooda badan inay soomaaliya joogaan. 75% dadka igu xiran dad soomaaliya jooga, inta kalena intooda badan waxay joogaan turkiga oo kale joogaan, waa dadiga buufis intooda badan haayo ayaa igu xiran. Okay, Kenya, Ethiopia, macnaha maxaa laaya channelada kalena waaba buuxiyeenba oo dad badan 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 ayaa ku xiran. Marka waxay u egtahay calshaan magafayaashii social media inay soo barteen, aada ayaan runtii ugu xumahay, mana rabo calshaan dadka inaan sii misliid gareeyo ama aan dadka calshaan meel xun aan u horseedo. Barnaamijyada qalada iyo fahmin, barnaamijyada aan ka hadalno aniga iyo dhalinyarada kaloo kale oo dhan waxa waaye barnaamijyo saxa waaye, waa barnaamijyo xaqiiqda ku fadhiya, waa barnaamijyo wadamada laga bixiyahay ay ugu talagaleen inay dad ku keenaan. Tusaale oo kale, macnaha maxaa la BR-ka, macnaha maxaa la permanent resident-ga ee Canada oo kale waa barnaamij la yaqaano, visayaasha provincial nominees-ku waa barnaamijyo kale, barnaamijka communities-ku ay leeyihin sida UConn oo kale aan mar dhaca ka hadlayay, waa wax barnaamijyo jiro xaqiiqda ku fadhiya waa. Laakiin waxay tahay dadkeenu sidee uga faa'iideysan karaan, macquulse ma tahay qof Soomaaliyeed inuu ka faa'iideysto? Taas ayaan anagu baaritaan ku sameeyey, qof Soomaaliyeed inuu barnaamijkan ka faa'iideystaa macquul ma tahay? Xitaa green card lorriga marka aad fiiriso, caqabado badan oo dadka Soomaaliyeed uga xeeran ayaa jiro. Ani runta aan idin sheegaa, ma fahmi, mana raba calshaan social media inaan sidaan idin sheegaa magefo ka noqdo oo aan dadkii wax aan jirin aan maanta u sheego. Okay, dad waxaa jira runtii intaas oo 100 oo kun oo macnaha maxaa la subscribers heesta, oo haddana waxay ku heestaan ay been tahay, waa qalad. Ima farxad gelinayso calshaan wax aan qof ka qariyey ama qof uu ku dhibaatoonayo inaan anagu ka macaasho, ima farxad gelinayso runtii. Runtii anigu markii hore oo aan bilaabay barnaamijyada inaan ka hadlo si fiican oo qoto dheer, umaanan baarin dadka Soomaaliyeed siday ula xiriiraan,
تصالو كله انت عنك هذا لاي برامج شداس قف صومالي هو كفاية يستمجره قف معقول حبا برامج كانوا جرين كاركا قف ودنك تبدي سوح كسوة برتاي وكله تصالي برامج شدا وانقلي دونا واندين لو ذاك دونا سيدا اي واضاك تاين دادك صومالي هذا صومالي تشوغو اي معناه محلا يقو فاية يستان ان برامج شدا امريكان كهذا لانو كندا يو استراليا يو نيوزيلاند يو ان انجريسكي امريكان كهذا لانو هرطا ايضا وابوح عن معقول هنا يقولو ده inaad calaashan ka faa'iideysato oo aad calaashan ku guuleysato marka laga reebo fiisaj qaxootiga oo macnaheedu waxa la yahay qaxootiga ama ahaado in private sponsorship ama ahaado ama public sponsorship ha ahaade sida group 5 ka kale waa iska caadi waa laga faa'iideysan karaa dadaba uu ku dacwoonaa Soomaa sidoo kale waxa laga faa'iideysan karaa in barnaamijyada ay bixiyaan sida masajidada kale oo dad keenin kara in macnaheedu waxa la kaniisadaha kale dad keenin kara ayagu dadka iska soo doora kara oo qaxootinimo wadanka Mareykanka ku keenay laakiin barnaamijyada PR ka ama professional nominiga sideed Soomaali inuu ka faa'iideysan karo ilaa Soomaali jooga sababtu ugu faa'iideysan karaan ku sheegaya een horta koow waxa baa caqabadku aad documenting oo heesto ayaa caqabadku aad lama aqoonsana een passport ka iska dhaaf passport ku wax weyn maaha dadku passport ka wax weyn u arkaan passport ku wax weyn maaha waxa waa shahaado aad heysato lama aqoonsana een lama xitaa waxa waajib ah marka aad barnaamijyada ku tagayso ama haado PR ka haado ama wax kale ha ahaade een marka aad ku tagayso een aad ku inaad rabto inaad calaashaan gudbisato shahaadadaada waxa waajib ah inay ifaalood kareeyaan agencies ama hay'ado Canada gudaha ku yaala marka hay'adihii ay jaamacadii ayaan aqoonsaneen waxa qasab ah inay tusaale kale mid waxa la jiraa liirado aan west liirado oo shahaadooyinka loo dirsado oo qiimeysa oo dawladda Canada kadibna la sii xariireysa Mareykanka iyo Canada inta booy ka shaqeysa marka west maba aqoonsana ma wax shahaado ah oo macnaheedu maxaa lahay in Soomaali lagu qaato ama Amuud ka soo qaado ama macnaheedu maxaa lahay Hargeys ka soo qaado ama Muqdisho University ka soo qaado ama Banaadir University ka soo qaado aan ma aqoonsana anigaana lagu yiri waxaan heystaa in Bachelor of Business Administration aan qaatay markaasan waxaan u geeyay company-gaasan u geeyay aan ka hadlay West markaas waxay dhahayaan waa Amuud wa jaamacadaha aad macnaheedu maxaa lahay in ugu caansan ay ka mid tahay Soomaa Soomaaliya hadii jaamacadda koobaad baad isan ahayn amid waa jaamacadda koobaad markaan tii waxa lagu yiri Soomaaliya documents kooda may faalood kareyno ama ma qiimeyno laakiin waxa jira hay'ado kale oo qiimeeya way jiraan oo wax qiimeeya ay way jiraan oo macnaheedu maxaa lahay kulli raah kale aanu hadda aan ka qiimeystay oo kale way jiraan laakiin dawladdi lama shaqeeyaan oo dawladdi lama shaqeeyso and dawladdu waxay ku soo diraysaa ama ay rabtaa inaad ka qiimeysato kuwa standard koodu sareeyo waxa walba kala sareeyaan Soomaa tusaale kan marka jaamacadaha iska qoreyso soo jaamacad level koodu hooseeyo iyo jaamacad level koodu koreeyo marka hay'adii wax qiimeynayo level koodu sareeyo dawladduna in ma aaminsana oo calaashan haddii cilmiyada qaar baratay waa inaad waajib ah inaad wastagto waswaatan ugu sareysa wax qiimeysa marka ana marka arko waxa soo dhan Soomaalida inay ka faa'iideysteen ay adag tahay oo dokumentigooda oo dhib ku yahay haddii banaanka wax ka soo barato sida Uganda oo kale Ethiopia kale haddii wax ka barato een dadkaasay to waa caadi haddii Kenyaati Soomaaliya tahay waa normal barnaamijyo ka faa'iideysan kartaa haddii Ethiopian Soomaaliya tahay waad ka faa'iideysan kartaa een laakiin waxaan ka hadleyno marka aan leeyahay Ethiopian Soomaali waxaan jeedaa documentiska oo calaashan waxaad noqon kartaa Soomaali ka soo tagay een Muqdisho oo wax ka bartay Hargeysa oo wax ka bartay andhay Ethiopia that's normal waa caadi waad ka faa'iideysan kartaa barnaamijyada waxbarasho ku xiran intooda badan barnaamijyadu waxa ku xiran luqadda English-ka oo certificate liirado IELTS liirado oo English-ka ah ayaa ku xiran ayad ruuxeeda center kuma laha Soomaali kuma laha qofkii inuu soo baxo waa qofkii markuu soo baxay markii dhibaatooyinka ku abuurtay yahay kacyad ku abuurtay barnaamijkiina ma barnaamij la hubo xitaa hadii uu qofkii shahaadadii helo oo soo raba sameeyo waxa laga yaabaa in dawladdu iska reject kareyso markaas qofkaas mar dhibaad horseeday mase calaashan waxa horseeday in horumarkii aad la rabtay ayuu helay marka dad badan aa jira oo ka hadla barnaamijyadan anigu waxaan idin ku dhiirigelin lahaa walaalayaal hadaa tiin dadka ka hadla fiisiyaashka hadla dadka u sii sheegtaan oo dadan waxa xitaa dawladda Mareykanka markaad green card lorriga aad ku guuleysato waxay ku leeyihiin waxba iska soo gadin aan guri haas ka soo gadin familkaaga aan waxas ku soo yeelin haduu qof wax xiray haas ka dhigin ay ku leeyihiin marka green card lorriga kala soo haray
marka aan horta meeshaas aan xoogga saare ee dhallinyarada ka hadasha sida baris oo kale uu ka hadlaa mise brisil oo ahaa adigoo qof noocaasa uu ka hadlaa yar kaloo ka hadlay waan arkaayay dhallinyarada sida barisa laakiin aada loogu xiran yahay oo runtii runtii videos ka fiirsasha la-aana ciwaankooda markaad aragto ka fiirsasha la-aana runtii ayuu cashaan ciwaanka isaga soo qora hadda laba maalin gudahood maraykanka ku imaa hadii lagu yidhaha ka war oo qofkiina magaalada muqdisho xitaa wuu soo tahriibaya mafahan qaxootigii oo la furay canada oo u baahan 1 million oo qof oo soomaali ah hadduu rabo in isugu soo qoraa marka ciwaanka aada soo qorayso walaalow iska fiiri ayaan leeyahay wiilkaas dhallinyarada oo barisa la yihahdo dadka xusheeg ma xuma waa caadi la waraag barnaamijyada qofkii ka faa'iidaysan karo waa ka faa'iidaysto soomaaliya haddaad joogto oo aadan waxbarasho bannaanka haysan oo aadan hay-ada caalamiga ka shaqaynin barnaamijkaas kuuma leh dadkii dheh waa in calashaan aada ka hormarisa afeef oo aad tiraahdaa barnaamijkaanayto haddii aadan hay-ada caalamiya aadan u shaqaynin haddaadan macnaha maxaa la lahaa ay waxbarasho bannaanka haysan xitaa shahaadada xitaa barnaamijka marka laga hadlaya green card loriga waddanka maraykanku runtaan idin sheegaa ma aqoonsana shahaadooyinka iyo documentska soomaaliya kasoo baxa unless aada haysato shahaado bannaanka ah aada wax kasoo baratay ama hay-ad caalamiya aada u shaqaysay oo u n h c r oo kale aad u shaqaysay w h o aa u shaqaysay aada wax noocaasaad u shaqaysay safaaradaha maraykanka iyo waxbaad adigu dowladda caalami aad u shaqaysay waa wax jiroo la fahmi karo hay-ada caalami oo la fahmi karo waa laakiin haddii aadan shahaado haysan oo waddanka banaankiisa ah haddii aadan haysan hay-ad caalamiya recommendationkeeda ama shaqo experience aadan kasoo qoran karin intaba green card lori ruuxiisa lacag haisaga bixin oo intaad kenya imaato inta interview lagu siiyo ad guuleysato selected noqoto kenya aada imaato macnaha maxaa lahay haas ku khasaarin oo waalidka lacag iyo wax badan iyo wax rafaad ku soo galo aniga intaasaan ku dhihi lahaa baasaboorka ka fikirin baasaboorka is nothing anigu baasaboorka soomaaliyan inta ku imid laakiin aniga waxaa idii dheeraa dadka aniga arkayaan sheega adiguba soomaali maa tahay markaad green card lori ku imaanaysa inaad tiraa laga yaaba waxaa aniga ii dheeraay waxaan haystay aniga shahaadada labaad oo ah ugandas ayaan haystay marka waxaad iska ilaalisaa adigu waxaad iska ilaalisaa inaad calashaan wax walba hiiraac iska noqotid anigu hadda wallaahi waxaan idin lahadlaa si weligeed yaan fiyu la helin haddaad rabto inkasta qof kastoo ila jooga hadduu rabaa iska baxo ha ka baxo macnaha maxaa lahaa unsubscribed haddaad rabtid laakiin runtaan kuu sheegaya barnaamijyadaanu realistic ma aha soomaali realistic ma aha soomaali joogto muqdisho joogto hargeysa joogta realistic ma aha mii fahmaysaa realistic uma aha haddii aada hesho ood selected noqoto haddii aadan shahaado caalamiya haysan ama bannaanka waddanka aada ka haysan shahaado waddanka warabaa noqdo adduunka soomaaliya documentska kasoo baxa cidna ma aqoonsano mii fahmaysaa xitaa marriage certificateka markaad samaynsanayso waa inaad affidavid aada haysataa waa inaad lawyer inta u tagta affidavid aad kasoo samaysataa marka haddii aadan intaaba haysan walaalo ha isku daalin aniga haddaad arkayso oo green card lorer ku imaaday haddii ay wax isbedelaan waa arkaynaa haddii wax isbedelaan oo dowladda maraykanka kale ay aqoonsato documentska soomaaliya ay aqoonsato insha allah haddii ilaad maa kasoo hadli doonaa laakiin anigu video walba haddaan hadda kadib ka hadlo xitaa fiise haddaan ka hadlo waan ihahda fiise hebelaa jiro markasta arar aan ka hormari doonaa arar waxaan u jeedaa waxaan ka hormari doonaa insha allah haddii ilaadmo haddaadan documenta caalamiya haysan haddii aadan khibrad caalamiya haysan oo hay-ado iyo aadan wax u shaqaynin waad barnaamijkaanayto kuuma leh in alaale iyo intii calashaan hadda ka hor jahwareer ay ku noqota ani waxa aan sheegay ee wax u dhibtan waan idinka raaligelinaya asxaabi aada iyo aada iyo aada iyo aada ayaan inkaga raaligelinaya runtii marka asxaabteediyey anigu barnaamijka insha allah hadii ilaadmo barnaamijyada iyo sidiisa realistig u ahayn part 2 ayaan ka samayn doonaa insha allah hadii ilaadmo laakiin haddii aad soomaali tahay oodan wax shahaada oo ama malaysia ama bangladesh ama kenya ama uganda ama ethiopia aada haysan barnaamijyadan haba isku daalinba waayo wax kuu qiimeynaa mara shahaadooyinkaaga runtaan kuu sheega aniga dhallinyarada soomaaliya joogtee wax barata waxba niyada ha iska dilinina markaan warkaas idhaahdo oo aada maqasho adiga oo aada dhegeysato waxaan isbeddel waaye xaaladda hadda lagu jiro currently xaaladda lagu jiraa waxay sheegaysaa inaysan dowladda maraykanka canada dowladahaas aysan aqoonsanayn documentska kasoo baxa soomaaliya waayo barnaamijyada canada oo kale waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo canada way aqoonsantaha inaad tiraahdo si indirecti ayaysan u aqoonsanayn si aysan u aqoonsanayn waxa waaye waxay ku leedahay west soomari ama hay-ada caalamiya wax
een macnaa maxaa lahay een qiimeysa soomari markay ku tiraahdo oo aad wixii soo qiimeyso oo lagu yihaahdo ma qiimeyno oo isbaaradii koowaad ba aad dhaafi weyso maxaad cabshaan ka faa'iidaysaa markaan waxaan dhihi lahaa isxaasiliya waddankeena aan ka shaqeyno insha allah haddii lahaa masxaabay anigu magafe inaan noqdo ma rabo magafe social media inaan noqdo ma rabo magafeyaal badan aa jiro intaa in sheega aniga aada waxaan uga naxaa markaan videoska qaar daawado dee oo videoga aan xalashaan xaqiiqda looga hadlayn marka hadda kadib anigu markaan ka hadlaya barnaamijkaas arar ayaan ka hormari doonaa igana raalli ahaado dadkan su-aalooda ka jawaab waay waayo waxaan ka fikirayay barnaamijkaanba inaan joojiyo insha allah haddii laadmana waan arki doonaa haddii laadma haddaan sii wadi doono iyo haddaan joojin doono kheyr badan ayaa in rajeynaa weli go-aan kama aanan gaarin laakiin waxaan ku fikiraa laba obshana ii banaan bis inaa iska dhaafo iyo inaa arar mar walba ka hormariyo haddaad waayo soomaali badanaa jirto oo ethoobiya joogta soomaali badan oo soomaali kenyaan aha jirto ma fahanti marka soomaalida soomaali kenyaanka ah ee shahaada dugsiga sare haysato ayaa kaa fursad fiican marka aad adigu tahay ninka jaamacadda ama shahaadada labaad ee jaamacad soomaaliya kasoo baxay ama somalilan waxaa rabta ahaa runtaan kuu sheegaa mugta documentska lama aqoonsan ilaahi subxaana watacaala meeshaan ku jirno adduunyadiyaan ka harnay ma fahanti marka asxaabi kheyr badan ayaan idhaafay baart 2ga la soco insha allah haddii laadma oon barnaamisho badan uga hadli doono wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu